السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة يوالكي المهدي ميعاد هدي آد قريو جوكتو أما هدي آد وحبارتي أود ربتيد إناد أونلاين كشقيستيد أما شركة انترناشنال إناد كشقيست ما أنت وحان كوها يابان سلاقي هاي ور فرحاد لي وركا فرحاد لي وحو يهي هدي أول أن أرنجري هدي آد وحساميسي أما شركة هدي آد ربتيد هدو تول مركات شقيسي shaqadaada sidee bay u tusi kartaa dadka waxaan ku oran jiray beed waxaad sameeysiin Facebook ama Instagram Soomaa labadu wali way fiican yihiin waad isticmaali kartaa waana sameyn kartaa laakiin shirkadii LinkedIn ama LinkedIn nimba soo doono pronunciation how ilaahdee ayaa waxay tiri waxaan sameyn doonaa marketplace waxay ka dhigan tahay meel shaqooyin lagu kala gato shaqooyin lagu kala iibsado oo adigu soo bandhigtid shaqadaada ama aad tiraahdid waxa baan garanayaa waxa baan ku shaqeyn garanayaa aqoontaydu inta ay tahay oo dadkii shaqada doonayna ay dadka la soo xiriiri karaan oo ay oran karayaan waxaan rabnaa walkayo ama design baan rabnaa ama development baan rabnaa ma Photoshop baan rabnaa waxyaabo caynkaas waxyaabooyinka ay imaka ay muhiimada saarayaan waxyaabooyin coaching la oran jiray qofka la barayo ama one to one qof ha baro ama group ha ku barayo laakiin iyadu maanta shirkadda LinkedIn waxay tiri waxay rabtaa inay la tartanto shirkadooyinkii kale waaweynaa ee freelancer.com iyo shirkadooyinkii Upwork ee waaweynaa ee shaqooyinka online-ka lagu apply gareeyo marka wiil Soomaaliyeed hadaa tahay ama afkayga fahmaya hadaa tahay oo shaqo wadankaaga aad joogtid ama Djibouti ama Soomaaliya meesha intiba joogo aad rabtidna inaad shirkado waaweyn oo international inaad ku shaqeysid waa fursadooyin imaka soo socda markii hore laba shirkadood saddex shirkadood baa jiray shirkadooyinkii intii ugu farabadnaa maanta waxay rabaan dadku iyagoo guryaha iska jooga in loo maxaaday in ay shaqeyn karayaan taana xanuunkan iyo balaayadan dadka kala xidhay ayaa ugu wacan marka waxa doontid baro waxaan kugula talin lahaa inaad wax technology aad baratid wax technology ku dhaweynaya design development writing English Francis wixii aad isleedahay luqooyinka xitaa haday noqoto wixii aad isleedahay qof dibadda jooga ama qof adduunka jooga waad u shaqeyn karaysaa dad baa koonay macagta maxaan ku soo helaa iyo halkee caynka samir horta marka wax la beerayo ay beer la beerayo lagama fikira transportka qaadaya emisooyiga qaadi doona anuu dhalinyarada su'aasha markay weydiinayaan sidaas oo kale baan nuuqa beer markaad beeraysid beerta waxaad ka fikirtaa beerta midhahe maxaan ku sameeyaa ma tamaad baan beeraa ma bariis baan beeraa maxaan beeraa biyaha maxaan ku sameeyaa laakiin ha ka fikirin beertan aan beero transportka qaadi doona ma ka dhaadheer buu noqon doonaa mise ka gaagaaban والله سؤالي واحد جرى مركي قارب كايابني فريلانسر هدان قال لعق محان كويري دونا شركات كاستمانتا مركات قشيد اللعق سميسي ما ادونك ماشي وقدام بيس جوبتي ويكوزو حولي مركا هلا كعب زونين اللعق محال لقو هلا يالكي لقا تاها كعب سو لكن واحد كعب صوتا كاستمر سينو هلا سدين اسكو حيسيا سين اساقو قنعيا سين وحاسة أميرنا وعلمي إذن أو يوتيوب كبوح مركا ما أنت وحان ربا إن الفيديو بيسوك هوبو إنت أنا هيك أعتوانو أو شركة دي LinkedIn أياتري فريلانسر بروجكت أيام بلابيا مركا رامين إسكا تيست وحبي إسكاي تدبع دادل سو حلو جري لكن ما كمال ولوغو تلقى لفريلانسر كأيلا سمينا مركا رامين دادل كشاقيسين جري أو one to one isla communicating baa shirkada laadley shirkad laadley may ima kameel aad CV gaaga dhigaysid aad sharaxaysid aad videos ka duubis waxa sameey marka intuu wax kasta jiid yahay in la gaaro weeyaan wallahi af-soomaali ay fahmayo meesha doontiin ba jooga adduunka
كفائديسا ليهاي وحيابوين وحا انتي كوساب سنة جديدة وان إلى سعسين دونا هدي إلى هيدا بيس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته